أني وأودنا حمر تسكا جيفتا ويل فعي أساك يجعل واه يستا أسكلا باشال أو أدوس ستد أو سوا حان كجيفة وايينا كبدا ولا لا يرفات كأكسب بربحصد إن أيك أي وهل وايين فرصة أي وصاب حصدان أنا هذا أنا هانتي ديكي نتي ذا أخرى هو إذا عبد علوس وكم إذا دنيارة الدقمة دقل هريري أي كل لطي كنا سوا بربارتي أفر سنة كهر أي نفتي إذا كلا سوا بحصتي كدي مركي هر جوغا أجنبيا أي قوارتو هلكا جوغا القصب كوسيين وحين حوكا غفرتين ninkii ay haaskiisa ahayd oo in adeerkeed ahaa familkeedana ay hore ugu dareen hadda waxay ka mid tahay dhiranayaasha xorriyad doonka ah ee deegaanka halgan ka dib xoreynta galhareere ayayna qayb ka tahay xero ku taala duleedka magaalada Gurceel oo lagu diyaarinayo ciidanka deegaanka ee galhareere ayaan kula kulmay nin oo ay ka mid oo horjooga u aha ajnabi ah okay yani den adiga ninkaas aan ku doonan ba oo ku baahan ba kitib aanii reerkii waxay u sheegeen in aan nin u doonana in aad arkay sas kitib oo ninkii wadanku ka maqan yahay ee ninka u doonaneed ma wadan ka maqan bas horjoogihii ay ku siiyeen ayada halkii oo isiiyeen familka ma wadan ka maqnaa ha muqtisho joogay laayn waa lay u daray bilaabashada howlgalka dib u xoreynta dalka looga ciribtiray qawaarirta oo wajigiisi koobaad uu hadda gabagabo ku dhow yahay loogana ciribtiray qawaarirta degmooyinka iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa ay saldhigyadoodii ugu waaweynaa 15 sano ina dhaafay ku yaaleen oo Hiiraan, Mudug, Galgaduud, Shabeellaha dhexe ka kala tirsan maamul goboleedyada Galmudug iyo Hir Shabeellana kala hoos yimaada oo hadda nabaad guur ka noqdeen labada maamulba marka laga reebo degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay haraadi farxad ah ku yihiin laguna wajahan yahay oo afarta gees ciidanka xoog iyo dhiranayaasha deegaanka ay kaga hareereysan yihiin Ruwayda waxay sheegtay in dhibaatada ay wajahayaan dhalinyarada reer Galhareeri ay ka damqatay isla markaana ay ku biirtay ciidanka xoreynta deegaanka curashadii bilowga kacdoonkan ee gobolka Hiiraan ayna kasoo dagaalantay deegaanada iyo degmooyin Hiiraan dhaca haddana ay ku faraxsan tahay inay qayb ka tahay ciidanka deegaanka ee qaybta ka ah ciidamada ku wajahan degmada Galhareeri oo dhalinyaraha inaan qor qaadan waa dhibaatada nimanka saxkood iga soo gaarta aniga ani waa awoodina xamar iska jiifta wiil ficay asaka oo jecel waa heysta iskala baashaal oo sawxaan balse waxaan ka jiifa waayey inaan gabdhaha walaalay rafaadka ah ka soo barbaxsad in ay u heli waayeen fursad ay ugu soo baxsadaan aan haddana aniga ahaanteyda dhiiggeyga naftida u huro ayaa u baahanahay sida uu dhaqsiyaha badan Ruwaydo in adiga ay kula yimaadeen horjoogo ajnabi ah oo qabaarinta ka tirsan marka laga yimaado tan shaqsiyad ahaantaada ma jirtaa gabdho kale oo galhareer ku sugan oo sidaadoo kale ajnabiga loo geeyay way badan yihiin marka way farbadeen gabdhaha famil aanahna ab qaraabanahna ab jira wala system faad marka ma ninka ajnabiga aba reerkiin inta u yimaado ama gabadha u yimaado dhahay waa ku rabaa mise kuwa Soomaaliya u soo doonaa maya kuwa Soomaaliya oo ayay ka turjumaan waa ah u soo doonaayo kadib ninka gurga maba ka soo baxaayo gurgi aan aagti oo socota lagu keyay ay ku istaahmin oona isbaranin aba haminka aba laga korkeenaa waxay kala kulmi rabtaa minkaas la kala kulmeysa dhibaatay go'doonka burburka dib u dhaca ay ka geystaan degmooyinka ay qawaarirtu horay u maamulayeen waxaa barbar socda gumaysi ay dadka deegaanka ku hayeen oo ay ka go'doomiyeen dugsiyadii waxbarashada xarumihii caafimaadka dhaca hantida shacabka ay u geystaan qasabna ay kaga qaadan jireen xoolahooda beerahooda adoonsigooduna intaa kuma koobneen oo kaliya dhaca xoolaha ay waxay xoog ku kaxaystaan gabdhahooda oo aysan xitaa waalidiinta fursad u siin inay ku mehriyaan ama ay arkaan ninka gabadhooda doonaya inuu kaxaysto mararka qaarkoodna gabdho xaasas ah oo la qabo ayay qasab uga kaxaystaan ninkii qabay sida haddaba Ruwayda horay ugu dhacday oo ay nafteeda kala soo baxsatay ayaan dhool Cabdulla Raage raadiyo haya telefishinka qaranka Soomaaliyeed duleedka magaalada Gurceel gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.